salaan qoraxdu waa kulushahay ma dhaw meeshu kululaabiyo laakiin geel iyagii baa maray inaannu maaragtay ilaahay mahadiis waa roobdoon ilaahay nicmadina waa nasiiyey waxaan rabaa inaan wax yaroo ku soo koobo barnaamijkan hadda maanta aan u nimid waxa weeye sidaad ka warqabtaan dekadii garacad oo in muddo ah hawsheedu socotay ayaa waxa maanta marahaya qalabkii ugu dambeeyey oo shaqadaas lagu qaban lahaa ilaahay mahadiis wax yar haddaan dib ugu laabto waqtigay soo bilaabatay dekadaas hadda hindiseheeda labaad ilaa waxay soo jidhay inta laga warqabadsanayo 1948 hamigeedu waa jiray laakiin hadda shaqadan aan wadno waxay si toos ah dhaqdhaqaaqeedu u bilowday 27kii Noveembar 2016 ilaa intaa waxaa soo jiray habda meel baa la marayay dhagaxdhigii baa la sameeyey mobilisationkii qalabkaa la sameeyey karakshirkii oo weynaa baa lagu rakibay xeebta oo u malanahaya 380 mitrigtan ber halkii saac inuu soo saari karo oo jay ah waxay la tahreen mudug wax badan baa jay raadiseene maanta inaad kaga baxaysaan waxaa la diyaariyey goobihii saytkii laga dhisi lahaa kunteeba halka la yiraahdo istoorada waxaa hadda toos u bilaabanaya ilaahay idamkii shaqadan markay qalabkaani tago shaqadii badda ayaa toos u bilaabanaysa intaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo marxaladay soo madhay meesha hadda maraysa qoraxda kulul awgood sidaa la socotaan qalabkan muddo 13 ah buu naga xayirnaa oo aad ogtihiin oo waxa weeye dhammaantiin rag iyo dumar madax iyo mataqaanaa iyo shacabba lala socday oo halgan iyo duco loo galay arrintaasi waxay gashay shakal bay gashay wuxuu yidhi nin la yiraahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cali waxaa liya 3 neef oo lo'ah oday maahmaah kama tago 3 neef oo lo'ah iyo gabar iyo wiil iyo kitaab wuxuu ka lahaa adduunyo ka lahaa gubata inta timid caradii dhammaan leeftay haweentiibaa kitaabkii waxay saadhay dudun 3 weylood iyo wiilkiina dudunta goofkeedii la istaagtay ummaddii 3 oodaa ka baxsaday ladiyo aroor kula maqnaa buu keenay hadhow mase 3 doodii oo fiyoow baa meel jooga gabay jiiftaahu tiriyo wixii goortu wiilkii caana ka dhargiyey shibaan oran lahaa aadanoo shuxahayo yaale shukri baa igu waajibay haddaan ay u shubay caawa wuxuu yidhi awalladu 5 bay ugu ahayd dhiin u shaybihaye weyluhu shidkii bay galeen shamici naartii shukri bay igu waajibay haddaan sheed u dhigay caawa wuxuu yidhi aqalkii shadaaf lagaba arag shay kasta uu yahay shukri bay igu soo waajibay haddaan shaaxinkii gubanay waa kitaabku ku waleymaysan jirado subaca ku akhri jiray ilaahay mahadiis oo ilaahay idankiisa iyo dadaal la galay oo mahadha ka gaadhay ugu horeeyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa qalabkaasi meesha ku marahaya oo shakashi uu galay ilaahay uga soo saaray horta bal intaa saacad ku dara saacad iyo maxaa fadhiga ilaahay baa mahadda iska leh meesha qalabkaasi galay waa la socotaan Afrika iyo Soomaaliya iska daaya waxa way Afrikada weyn baa dhici kara inay meesha wax kala soo bixin laakiin wixii ilaahay idmo loona dadaalo waa hirgalan daacadna laga yahay intaasay isku darsatay in daacad laga yahay loo dadaalay ilaahayna idmay sidaasay ku soo bixeen waxay ku soo bixeen committee ay qoreen Security Council-ku oo caalamka waxa weeye 5 golaha joogtada go'aan ay soo saareen baa lagu soo fasaxay ayaga ayaa wixii dambo iimaan doona ayaguna waxa weeye waxay ku timid mas'uuliyad uu qaaday madaxweynuhu oo yiri waxa meesha marahaya wixii khatar waa ogtihiin oo waxa saaran caalamka xuno qabateen hubaa ina saaran waxyaabo qarxaa ku jira laakiin ganacsi ah aan ahayn wax military attack ah arintaas ayaa madaxweynuhu ku dhiirray go'aankeeda qoray adduunyaduna waa ku xurmaysay waana lagu soo daayay ilaahay mahadiis halka mar hadday marayso oo maanta ay tahay qalabkii oo meesha marahayo dhameystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducada iyo dardaaranka iyo jooga waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro doqona calaf ma leh ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ummadda reer Puntland ummadda reer Mudug meel kasta ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga dekadaas shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa waqtiga maxduudka haddii ilaahay idmara ku dhamaanaysa waxna uga soo degayay waxna uga dhoofi doonaa waxaan ku soo aruurinayaa ilaahay baa mahad iska leh mar labaad madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo xildhibaanada
iyo xafiiskiisuba dadaalka ay ka sameeyeen ilaa shaqada intaanu xilka intuu qabtay oo aanu la wadaagnay, hadday cashuur dhaaf tahay, hadday soo dayn qalab tahay, hadday fududayn tahay, hadday diyaar garow iyo ciidan iyo amniga ciidanka meesha maraya waa ciidankii dowladda madaxweynaha amarkiisana ku marayaan ilaa ciidankiisa. Waxaan golayaasha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyay uga mahadcelinaynaa fursadda ayna siiyeen iyo garab istaagga ay garab istaageen mashruucaas. Waxaan leenahay taladiinna iyo tayadiinnuba ha jidho. Waxaan ku soo aruurinayaa reer mudug madaxweynadeen maanta waa idin la joogaa. Waxaad qaadateen barnaamij baad qaadateen markii uu xilka qabtay ah waa shan mashruucaan ku mintidno: bekada garaacad, wadada isku xidha garaacad iyo galdegob, wadada isku xidha gaalkacyo iyo garoowe, ayraboorka gaalkacyo, kastamka tuurdibi. Saddexdaasaad ballan qaadeen idinkoo xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal iyo isimadii oo meesha fadhiya ay hormuud ugu yihiin. Intaasaad qaadateen maanta ayaan tala idin seegin, maanta wada joogtaani shantaa mashruuc siduu u dhammayn lahaa idinkuna aad u garab istaagi lahaydeen. Waxaad ka wada hadashaana shantaa inay ahadaan baan idinku codsanayna. Reer mudugna intaasaan leena maantay waad ogtihiin wuxuu qabtay. Hadda wadada socota waxay ku socotaa waa qalabkii dowladda, maroraa lasoo qaadan lahaa iyo ogolaanshaha isagu leeyahay bay ku socotaa. Qoraxdan fadhiyayo waxaan u malaynayaa dhibaatada dadka haysata waan dareensanahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waxaanu leenahay mashruucii ugu weynaa gobolka mudug oo ka hirgala yuu maanta daafurhaya kana soo shaqeeyey. waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay nasiibkaagaa noqday waxyaabo badan oo kale oo si iyadoo kalaana inaad fulisid intaad nooshahay baanu rajaynaynaa. dabadeedna markay dhammaatay inaad furi doontid insha allah, waqti yar bay soconaysaaye. arrintaas waa intaas weeye. arrimaha kaleeto reer mudug waa baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay shantii qodob oo ninkaanu ka hadlay buu u baahan yahay. wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay iyo wanaag buu u baahan yahay. horumar badan oo afka kale hayaa jira. ilaahay ha kugu guulayaan leeyahay. waxaan u malaynayaa in duco maahay hadda hadal kalo meeshaan igu jiraa ma jiro, warsamaa hadalkayga dhammeeyey. waxaan leenahay ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa kugula shaqaynaynaa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. salaanka bacdi sidii loo sheegay qorax baynu taagannahay. raggii horena ka hadlay waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha aad ka geysatay. hawshaas waana taariikh qoraal leh oo buu ku qoran ninba taariikhda waxbuu ka tegi doonaa insha allah. haddaad iyo aada lagu xusi doonaa waa la soconaa. waa naloo sheegay markii la dejinayay howlaha laga geystay iyo markii la haystay howlaha laga geystay iyo howlaha hadda ku socota intaba. aad iyo aad iyo aad baad uga mahadsan tahay. reer mudugna kugu mahadinaya. intaa ka bacdi waxay la tahay shanta qodob oo la sheegay waa baahi jirta una baahan inaad wax ka qabatid. shanta sano aad xukunka haysid insha allah haddaa la yaada taariikh inaad nooga tegtid insha allah. haddaa la yaada aan kugu xusno oo aan kugu ogaano oo dhashaada aan ku xasuusano inaad nooga tegtid baan filayaa insha allah haddaa la yaahdo. waxaan kaloo leeyahay wadadaa dheer oo kastanka iyo dekedda isku xigta maalintaa dhammaystirid waa kugu magac daraynaa highway dani baan leenahay. marka insha allah haddaa la yidhaahdo reer mudugna waxaan leeyahay hawshaasi sidii uu u yidhi warsame waxaa la yidhahda soomaalida waxa ku maamaadasi u sheego maamaayi kama tagnee ninka seexdo markuu dhala yimid kaasu dhimayo dhuuna raac noqday. socu markuu aroorahayo caataysan yahay ninka ka dhuunta oo maalintuu dhala yimaada waa ninka loogu maamaha weeye. maanta bay caata tahay aan u wada istaagno haynoo wada dhashe. waxaan intaa ku darhayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed sidii u yidhi ummadda puntland dhammaan hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl ummadeed, hawl jifo maahan, hawl reer maahan. qof kasta oo naga mid ah ha garab istaago, naf iyo maal iyo awood iyo dhaqaale tuu gelin karana ha geliyo, aana u wada istaagna hawshaan haddii alla yidhaahdo. ilaahay baa mahad iyo sharaf iyo cisi leh. allaha na abuuray, na ilaaliya, na irsaaqa, halkaan isugu keenkeenay. mahadnaq ilaahay ka bacdi waxaan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa dadkan sharafta leh oo halkan isugu yimid oo madaxweynuhu ugu madaxsan yahay.
ما ترين كره هدان تريو هيدها إيو قابك وحن كبغي أنا قار كتغو حجوبه وحان نقول سلام يا سلامة إسلامك مدح وين سودو سلامة إسلامك أه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت كبعدي هذا الفوايري هاي ما بنا مره رأى أنا سقوني من بحيت منتي وهو الرئيسي أو دكدة بابورتي ألعبت أسدي هل قبس كجيب وحوها وحلا هاي بيا بالدولة نموا على صوها لاية هاي شيء سيدي الله أنت هذا الكشوع جاي مركي الدولة نمدا لقاتي لحدن كي أبوان كي وينايو علي حسين با يري كلمة ده دولة نمدا واحد لا يبويري لكن سيدي الله أنا لها باور كشوع جاي waada ragteen oo hadda sidaan ruux u hananay iyo sidii wax naga noqdeen waa waxa maanta loo jooga aad waxaan u soo dhaweynayaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo heykalkiisa iyo xildhibaanada iyo dadkii ka shaqeeyay hawshan oo ay ugu horeeyaan gudigii hawsha loo xilsaaray oo warsaba qolofay gudoomiyaha waa aha waxaan idin leeyahay ilaahay mahadi haydin ka gaarto rabbi mahadi haydin ka gaarto meel fiican baa wax soo taajiseen madaxweynaha amaantisa iyo balantu waa noo dambaysa reermadu qiyaana ma yaqaaneen oo waa la tahay ma yaqaaneen waxaan ku leenahay waa naga dab uu yahay horena waa u ballanay haddana waa ballan waa kula ballamayna marka tagaysina waa kula ballami doona waa kugu soo gootin doona ballanka waxaan ku leenahay soo dhawow waxaan ka ballan qaadnay inaan kula shaqeynayna hadii Alla idmo oo kaala shaqeynayna danta dalka iyo dadka ballantii waa naga sidii waxaad u shaqeynaysaa dadka waxaad ka shaqeynaysaa dalka amma waxa kugu filan intii kula tartantay adaa laga doortaa taasaa kugu filan waan ballami doonaa hadii Alla idmo meel qorraha la fadhiya waxaan ku ballanaan kugu wada shaqeyn doonaa hadalka waxaan uga baxayaa dadkiina sharafta leh oo halkan isugu yimid khayr Allah idin siiyo oo saaka u soo baxay in aad gaadiidkan iyo alaabta wax ka macsalaamaysaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك كواد وحن ما هذا إسكال إلهي أو ما أنت هلك إنه كل مية إلهي ينسي الرحمة دا وأبارتي إنك ساري إلهي إنه كل جولي قلب كان ومدرس دال كان بلغش يا حنمنا إنه ينفض ديو إنه قعنت أنا صوج لو إنه صوج أرسيو إلهي يا سيا ما هذا إسكال وحن كلو ما تعلينا إن لما أنت كسر غيب شيء مدشان أو وهر هي مدحوينه oo maanta fursad weyn ah inaan isla helo qalabkii oo halkan yaala oo garacad ku wajahan oo intii ugu dambeysay qalabka dadku u baahnaayd iyo madaxweynaheena inaan isla helay iyo simadeeni iyo ganacsatadeeni iyo gabdhaheena iyo dhamaan inaan halkan maanta isku wada helay oo inuu qalabkiina ina hor yaalo waa guul ilaahayna si ilaahay baa mahadda iska leh waxaan kaliya aan ku soo koobaya halkan warsame iyo intii ka dambeysayba waxay ka hadleen dadaalka dheer ee madaxweynuhu galiyay sida qalabkan lagu heli lahaa waxaanu wada ognahay markii markabka la qabsaday ee lagu dhagay ee qabsadeen security council-ka ee qaramada midoobay ka tirsan waad garanaysaan waa dalalka ku amartukaaleya ama maxaa la yiraahdaa inta badan awood ugu badan leh ilaahay baa awood leh adduunkan markay ku dhageen waxay ugu dhaganaayeen waxa weeye qalabka saaraa oo dekedda garacdu socday markii halkaas ay maraysay shakashi ay gashay ilaahay baa ogaa intii loo maray oo khaasatan madaxweynuhu u maray in kowdii hameynimo xafiiskiisa warqada laga qorayo saddexdii hameynimo ay ka baxayaan fariimo telefoono uu kula hadlayay dhammaan dalalkaas madaxdoodii uu kula hadlayay iyo safiiradoodii iyo intay qusaysayba sida qalabka loo soo deyn lahaa markii dambana ilaahayna ku guuleeyay waxaan u malaynayaa reer mudug arrinta ma wada ogeyn sababta waxaan ognahay qaar badan oo waxa jiray dhahay war dawladdu waxba inooma haysaa ama inooma soo socotee aynu si kale u tashanno laakiin ilaahay mahadis waxa maanta halkan inaan u wada joogno
إن أرنتاس جدّي أرنتا قعدت كهيان أكوس وبندجان أرنتاس ودلك مدحوينه وقليه ينت الله مري أو دولته قليسي حل بعنا دو كده بتجنايا وقرب وجوهايان وسيره وجوهايان لكن هو هرمود وجوها أو جد داري جد قام بوفولي أو رنتي عنده كروحة هيد أرن إلهي وود أسمارك تنسية دمانتين مركو حنو باهنا هاي سدي وضياشي جو ريه سمدو بجراهدين ب هرمود قادينه نهاي مد دولت كشرة يمدان كشرين إسن يشعب يجن عصتو أقول يهن إذا قفل به هنا إنه ما أنت تاجنا هاي مشاريع ده لقاها الله سدى إنه وغش قين لهنا دي لهنا أو يا إنه كغش قين يمرك هدينا الدولة هين حد أيتها عشر كأنه برنا هدينا أنا هاي سن دولة هي مدحوينا أرنت هاس إنه كهر جلا أو إنه كه جامية هنا أتكان يس أرما قاركون هنا إنه كسر الشكش مركو حلو به هي هاي دولة دينا شعب كنا اسمه دينا ما أنت هنا إنه قربها يسكو قبسنه سيدي لسو تاجر لها سيدي لسو مارت قرب استاج لها محل يرى هذا سياسة يدول النمدة هذا ما أنت إنه هل كان كويس إنه وعن شاء الله مدحونا هنا كسر دويه إلهي بقى ما هذا سكله وحن ماش أوفر دنا أما عن كهل لأنه وح مقر ما هو واحد دبض إنه يا الله وهل كف يا الله قلب كان أو دولة بنت لاند ما أنت كارهان قبل كمدوك مدرير وشجعي إن ما أنت هل ك iyagoo nabad qaba yaano nabad qaba isugu nimaano waa guul xaq Ilaahay ka sugnaatay mashaariicdan waa weyn oo hadda laga sheekeyay kuwa hadda socda iyo kuwa iman doonaba intaba dadaalka dadweynaha iyo dawladda oo iskaashaday ku hirgeleen inta qabsoontay inta dhiman intaas bay ku hirgeli doonaan hadii Ilaahay badoqtiin mashaariicdaas bilowgeedii xukuumadii naga horeeyay ayaan uga mahadcelinaynaa oo waqti badan galiyay haddii aan lahayd airportka haddii aan lahayd dekedda haddii aan lahayd wadada iyo customka intaba dawladnimadu waa qor isku dhiib qofka sharci baa lagu doortaa sharci buu ku shaqeeyaa sharcigaana faraaya inuu danaha dadka ka shaqeeyo ما هو واحد مسك حديث كجرة وأكو خصبين هدوسن وش قينين حكومة داس ضد كذا وقت الشناية حكومة دانه جامينا يوحى ربنا جاء إن عم بالشدة وش قينه مشاريع دي سعودي يقوى إلى هاي نلاقول مي إن أنا جو أبو رنبا إن عم كش قينه وحى ما أنت أما جاري أما كوس سعود وفدي مجال هذا تصور wasiirki ganacsiga iyo wasiir ku xigeenkii maaliyadda oo kasoo hadlaya sidii dawladda Itoobiya ay Puntland uga wada shaqeyn lahaayeen customka dhinacooda dhinaceena kale wasiirka maaliyadda ayaa halka maraya oo Ilaahay idankiis dhowr bari ka bacdi u gudbi doona halkaas si dhinaceena ay uga hirgasho inta naga dhiman dhinacyadeen muddaan sugeynay labada daraf laakiin waxaan goosanay wada hadalkiina inaan wadno shaqadiina inaan bilowno سفر كأن إله هذا كيس دوهر قالوا جاينا وحيابها هو وين ومشاريع داس قيبت وين مود كلا هذا هاي أو أير بورك أي كم ده دكدة ضدك هو شو ذي بقى شيء كي وحل وجهه لي أول وحل أورنجين غير قال كعيوت قاس قط شرنا لكن كل جنس قمت شنكرتار نفتي نينا بيروش أكتر معها أول نوحة وحقبت ودولنيمة هذا الدولنيمة وحقبانيس marka kuwa aan dawladnimada rabin horta iska qafta dad aan dawladnimada rabin baa jira dawlad la'aan mashaariicda ka sheekeynaysan lama qaban karo Puntland iyo Security Council reer mudug baa soo kaanay waa adag tahay waa Security Council ka dawladuhu la xiriira Puntland waa state marka state iyo Security Council waxay soo kaankeen waa idinka horta idinkiina xagal daacin badan baan laga sheegayaa runda marka loo hadlo ما أنت رأي بدوك بأن نقول إن أنا وحق رسم ماي أول حوار بالريفنجر لكن مرة دو قرأت فيه مرة كوح والله كلا قرسم ماي كل جين وحال ربا دولة نمدي نام كفر هذا كن تاسا وحق نقول إن تاسا كجرا إن تاسا هرم مرك أن تيكسر إن كوك جاري كرنا دولة نمدي الآن ننم يلك مر جاري كرو وقت أكتهين مالين دولة الآن أدبك إلها
puntilan arageedu wuxuu uga duwan yahay in badan oo geyga Soomaali ah waa maamulka iyo kala dambeynta dhisteen maamulkeenaas oo isugu jira laba qaybood qayb dhaqan iyo qayb dawladeed oo iswata ayaa horumar lagu gaara haddii labadaasi kala dhaqaaqaan burbur horraantiis weey marka waxaan rajaynayaa in la wada jiro midnimada laga shaqeeyo danta caamka laga shaqeeyo macnaheedu ma aha inaan la iskhilaafeyn inaan aragtida lagu kala duwanaanayn inaan la ismucaaradayn mucaaradnimadu waa ogolnahay laakiin waxaan rabaa mucaaradnimo waddada dowladnimada leh laakiin wararka la sheegayo oo wadda dowlad dumis ah mucaarad maaha kaas mucaaradnimadu waa toosin wixii naga qaldan inaad noo sheegtaan diyaar baa u nahay wixii aan garan weynaad noo sheegtaan inaan qaadanaan diyaar u nahay wixii intaa ka baxsan haddee dadku ha qabtaan mar dhaheen ee dowladdaasi qabanaysa wixii intaa ka baxsan dowladdu waxaa loo doortay oo sharciga lagu doortay oo dadku ku doorteen inay danahooda ka shaqayso wey amnigooda ka shaqayso kala dambeynta ka shaqayso waxa qaldan ay saxdo halka ma aha meeshii aan howlaha ku furfuri lahaa laakiin fursadaan aan uga faa'iidaysanayaa in ay dadku dowladnimada ay la shaqeeyaan waxay la shaqeynayaan aniga maaha wasiirada maaha waa dowladnimada cidda hadda markaa joogta bay la shaqeynayaan dowladnimadan inaan ku far adeegno haddee mudug dowladda iyadaa dhistay waan ogahay waa dumin kartaa hadday rabto marka dowladda ilaaliya oo wixii ka khaldan u sheega oo garab istaaga waxaan aada iyo aada runtii aan halka ula yaabay adduunku waa isbedelayaay reer mudugii qayb baa baqdaan la yidhi baqdin kuma ogaan jirin marka baqdinta laga sheegayo waxay hadalkaas beesha ma galo waa lagu ceebaynaya waan u malaynayaay baqdinta ha la iska daayo dalkan dadkiisa iska leh cidda ma u imaanaysa ma jirayso cid aan dadkiisa hayn oo xukumaysana ma jirto runtaa inii sheegayaay cid kastoo isku dayda ama jilib ha joogta ama jabaaba ha joogtee reer puntland iyagaas xukumaya nin meel kale jira ma xukumi doono ilaahay idinkiisa idinkana waxaan laga rabaa inaad arrintaas u dhignuglaataan bidaar sabaq bay kugu gashaa baa la yidhaahdee waxaan jirin iyo intiini la tustuso inaan meelaha laga soo madmadow aan jirin intii farta lagu fiiqo inaan liili soo dhuuman baa iyadana ka digayaa odayaasha iyo maamulkana waa wada hadli doonaa waxa la tabanayana waa sixi doonaa waxa khaldanna waan hagaajin doonaa cidda dowladda mas-uulka u ah ee shaqadeeda gudan weyday iyadana waa la xisaabtamaynaa waxaa runtii eedda dhinaceenna aan ku leenahay waxaa ka mid a dowladda dadka halka mas-uulka u ahaa inay kaalinteeda gabto haddii ay caddaato haddee sanab meesha iska joogaya maahan waxbaa laga qabanaya marka ballanteennu waxa weeye dalkan wadajir aan ku dhisanno annagu waxaan inii ballan qaadaynaa oo inii caddaynaynaa inaan garabkiina taagannaa weliba mudug si gaaray baan u shinsanaynaa maxaa yeelay waa meesha puntland difaaca u ah darafka u ah haddii horumar dhaqaale ay heshana shiddo badan oo hadda haysata inay ka degayso dhallinyaradeeda inay shaqo heshaan rabnaa noloshooda inay isbeddeshaan rabnaa amnigu wuu soo hagaagi markaas amni xabad laguma hagaajiyo amniga nolol baa lagu hagaajiya dadku waa inaan nolol loo abuuraa si ay nabadgelyada u wada ilaashadaan magaaladan dagaalo badan baa ka soo maray qax badan baa ka dhacay rafaad badan baa ka dhacay inkastoo dadku wuxuu iskala qabsado marka dambe caado ka dhigto laakiin waxaa weeye taasi bini-aadamnimaday ka soo horjeedaa qax iyo shiddo caado saxa maaha marka inta fidnada ka shaqaynaysa mar walba waa in gacanta la qabtaa annagoo wada jirna waan rajaynaynaa mudug ilaahay idankiisa inay noqoto meesha soomaaliya oo dhan ay kulmisa inay noqoto meesha mowqica ay ku taallaa abuuraaya dadkeedaa abuuraaya meel loo soo hirtay inay noqotaan rajaynaynaa mashaariicdaana inay noqdaan mashaariicda arrintaas xaqiijiyaan rajaynaynaa annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la-aana meeshay gashaba aan ugu dabagelayna ama security council ha gasho ama meel kale ha gasho dhinaca wax nagala gudboon diyaar inaan u ahan inii caddaynaynaa waad mahadsan tihiin waa qorax waxaan uga mahad celinayaa guddigii hawshan runtii isu xilqaamay oo runtii dhabarka u ritay laga soo bilaabo markii ay fikirku ahaa ilaa iyo maanta hawshaas wada runtii ammaan bay mudan yihiin iyo garab istaag waxaan rajaynayaa hantida iyo waxa halka maraya iyo dadaalka halka socdo waa hanti umadeed xooggeedu dhulkii dadka iyo dowladdu lahayd baa mashruucan saldhig u ah
انت دمن او الهي ان رجين انه اري بركي ان ارغنو انا واخ قبسنا انا وحان رجوين كقبا ان مت كالمه اي دد انفسترز او نغا اود بدن ان سو غلي دوران سي مشروعه او حقيقه وحان لغا ربا هدا وا امامودكي ان ان امود تسنو ان ان دب نغا تهي ما انت ترى دليل او اري ددك دب كته ان شاء الله دد بدن او ري موداي ما انت حقيقه تهي وحان او باقينا cid kastoo dareenaysa ama Soomaali ahaato ama ajnabi ahaato oo mashruucaan dareenaysa iyadana inay ku soo dhawaato oo ay qayb ka qaadato sidii u xaqiijin lahayd mashruucyadaas horumarineed mashruuca horumarineed laba kala leh meeshii hagaagsanaato umado dhan baa isugu timaada marka insha Allah mashruucyada noocaas waxaan rajaynaynaa in ay u muuqato mashruucdi horumarka aan cagta ku saar leen.